akademiyadda nabadda iyo horumarinta Soomaaliland guddida komishanka doorashooyinka iyo mas'uuliyiinka kala socday saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa kulan si wada jir ah ugu yeesheen hoteelka Masoor ee magaalada Hargeysa. Waxay halkaasi ku kala saxeedeen xeerka anshaxa qaadashada kaarka codbixiyaha guddida komishanka iyo asxaabta siyaasadda dalka. Guddoomiyaha akademiyadda nabadda Maxamed Faarax Xirsi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada kulankani. Haday tahay xisbiyada iyo haday tahay dowladda iyo haday tahay dadka reer Soomaaliland doorashadu muhiim bay noqotay. Laba jeer oo hore dib inooga dhacday mar saddexaad haday dib uga dhacdo waa burbur. Marka aynu insha Allah biidilaahi kariim aynu doorashada ku wada tuntuunsano wada qabanno wixii inooga soo baxay wanaagsanna aynu insha Allah commissionkana aynu isba bartaagno. Cabdiqaadir Imaan Warsame guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xeerkani iyo waxyaabaha uu ka qaban doono qaybinta kaarka codbixiyaha oo ka bilaabantay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. In xisbiyadu ku ilaaliyaan waayaanshaha waxaynu seexaynaa ama habdhaqanka waxaynu seexaynaa in xisbiyada hoggaanka sare ee xisbiyadu ay ku ilaaliyaan taageerayaashooda iyo shicibka gobollada iyo degmooyinka iyo miyigaba jooga ee qaatay warqadii diiwaangelinta haddana doonaya inay kaarkii qaataan ay ku gelayeen codbixinta. Injineer Faisal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga Wicid, Maxamed Cabdillaahi Urcaade xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, iyo Maxamed Kaayin Axmed guddoomiye ku xigeenka xisbiga Kulbiye ayaa dhankooda ka dhiibtay dareenkooda ku aadan xeerkani. Waxaa la saxeexayaa wuxuu socon karaayo keliya haddii xukuumaddu ay ka soo baxdo xilka ka saaran kaar qaybinta ama diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo ah xagga nabadgelyada oo ay ka soo baxday berigii hore. Aad baan ugu mahadinaynaa diiwaangelintii hore iyo la shaqaynta komishanka iyo hirgelinteedaba, laakiin dhibta taalla waxa weeye run in laga sheego u baahnay iyadoo ilaa maanta aan dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa waxaa la saxeexayo lagu dhameystiri lahaa ilaa imika aanay bixin oo 1 milyan ay ku harsayeen xukuumadda oo ah tii kaararka, 4 milyan ay ku harsayeen oonay weli bixin oo ah tii doorashooyinka, iyadoo loo baahan yahay in si loogu diyaargaroobo lacagta la raadiyo oo xukuumaddu ay bixiso. Barnaamijkan soo gabagabooday ee maanta halkan code of conductkiisii ama xeer anshaxiisii halkan maxaan ku dhahday maanta xisbiyada qaranka iyo komishanku ay ku saxeexayaan oo ah kaar qaybintii oo ah marxaladii ugu horreysay ee diyaarinta doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada. Xisbi ahaan sidii aan kuwii horeba ugala shaqaynay ayaanu iminkana si buuxda oo tafatiran oo aan gargaro casho lahayn oo sida wadani haddii lahayn oo sida wadani digniin baanu bixinaynaana lahayn ayaanu barnaamijkan uga shaqaynaynaa. Inagana insha allahu tacaala waanu garab taagan nahay wixii annaga nooga bahataan waanu waa idila qabanay dukuna ta awood baa la siiyey awooddiina isticmaala qofka xisbiga qaldan sheega bahalka enforce kareeya dee nin waxay midi haysto mergada nin gar haysto oo nin midi haysto mergada idiga sharciga haysta sharciga qof authority la siiyey oon authority isticmaalayni dee wadda muxamamaka awood ma yeelan karayo dad ma kala kacayn karayo dee insha allah waa idin saxeexina laakiin kulli kuma kalsooniyin waxaan hirgeliyaan shawaad. Yuus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.